السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسم غلارة قناكسان داود يال ميلو الباد جوكتان هالكاني والدنيا 24 كسو دوادا برام جكوبان وانوغا هادي دورنوه ورا الله حريرا عالم كه إيا أفريكا أو إسفامي سيجارة وحان أدو الاستاغي دورنا هذا اللور رزيلو زراح ودن كيثو بيابي أحمد علي كسو بحاي حلو كسونا مداشا دقاله باريس أو كهد لي حالة دا أفريكا إيا ودامادا رجلبات كه إيا يوروبا sida loo socotaan wadamada qaarada Afrika inta badan waxay ku tiirsan yihiin dhaqaale uga yimaada wadamada reer galbeedka tusaale ahaan wadamadaasi ay dhaqaalaha ka qaataan ama deyn ha ku siiyaan ama mashruuc ay sheegaan inay u horumarinayaan ha ku siiyaan wadamada qaaraduna qanaaco ayay ku qabeen sanadihii la soo dhaafay midaasiyada ahayd wadan kastana waxa uu ku dadaali jiray sidii aysan marna uga go'deen ilaha dhaqaale ee la xiriira wadamadaas iyaga quudin jiray kuwaasi oo dhaqaalaha kaga jarta hadii ay wadamadooda waxaabo aysan iyagu raali ka ahayn ay ka dhacaan danaha ay leeyihiin ay ka waayaan iyo waxaaba lamid wadanka Ethiopia waxa uu ka mid ahaa wadamadii labadii sano la soo dhaafay ee dagaaladu ka socdeen sidaasi darteedna wadamo badan oo reer galbeeda ayaa dhaqaalihii ay siin jireen ka goostay dawladda Mareykanka ay ka mid ahay sidaasi lamida wadanka dhaqaalaha laga goostay marka lagu leeyahay waxa ka mid ah dhaqaalaha laga goosanayo in wax deyma la siiyo ama hay'adda IMF iyo World Bankigu ay wax macaamil la sameeyaan deyntaasi haddana mustaqbalka waa mid ku haysata oo adiga kugu soconaysa oo ma aha mid lagugu siinayo free oo dhawaan ama laga caafinayo Soomaaliya muddo sanado badan kadib ilaa iyo dawladdi kacaanka iyo kohor dhaqaalihii iyo lacagihii lagu yeeshay ayay hadda deyn caafin u raadinaysa Soomaaliya xilli ay soo gabagaboobin aan war loo haynin inkasta wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay sheegtay dabayaaqada sanadkan inay arintaas iyadii soo gabagaboobi doonto halkaas marka ay hawl taagan tahay ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali hadaladiisa intaynaan u gelin sanadihii la soo dhaafay ama ee labadii sano ee la soo dhaafay waxa soo baxayay hoggaamiyaal fara badan oo qaarada Afrika oo isbeddel kala duwan oo qaarada ka dhashay ku yimid amaba u adkeysan waayay arintan hor iyo gadaal u socodka ahaa ee jihada lahayn ee wadamadaasi ay dhaqaalaha ku bixiyaan kuwaasi oo ka soo horjeedsanaya wadamada reer galbeedka waxa ayna ka cabanayeen oo ay sheeganayeen inaysan suurtagal noqon doonin inay sidani ku sii wada socdaan iyagii wadamadan iyaga oo sheegaya in qaaradu ay dhibaato ugu jirto gacmo kaleeto loona baahan yahay wax laga qabto waliba qaarkood waxa ay sheegeen aqoonyahannada qaarkood oo lamuunba uu ka mid yahay inay qaarada Afrika gumeysi kaleeto oo horle uu ku soo socdo qaar ka mid ah madaxda qaarada ayaa meel fagaara hoggaamiyaal wadamadooda hore u soo gumeystay sida Faransiiska oo kaleeto waxa ay hadalla cadcad halkaas ugu sheegeen inay munaafaqada ka daayaan haddii kaleeto ayna munaafaqada ka deynina aysan arrin suurtagal noqon doon halka wadamada reer galbeedku aaminsan yihiin aysan wax munaafaqadi haba yaraatay aysan jirin isku soo wada duuduubay waxaad moodaa inaan laysu sii qarsoonaan doonin oo la isfahmay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo dhawaan isaguna hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wadamada qaaradu ay isku tashi sameeyaan lacaga iyagu leeyihiin ay sameeyaan halkii dollar laga xisaabtami lahaa tusaale ahaan hadalka Djibouti uu ka jeedinayo wuxuu yiri Djibouti qofka Djibouti ka socda Kenya tagaya Nairobi ama Nairobi ka tagay Djibouti tagaya sax ma buurin lacagta uu haysto oo sarifto oo dollar ka dhigto si uu wadan kale to qaarada ku yaala ama midowga Afrika iskala tirsan yihiin igad iskala tirsan yihiin oo tusaale ahaan Djibouti oo kale ta oo tago ama Kenya oo kale ta arintaas wuxuu sheegay in loo baahan yahay warcad laga yeesho waxa kale to uu sheegay ee madaxweynaha wadanka Kenya kontan iyo afar wadan oo qaarada Afrika ay ka kooban tahay inaysan suurtagal ahayn sidan ay ku nooshahay inay ku noolaato tusaale ahaan intii wax la isku ogaado lagu ballamo sida midowga Afrika wada dhisashadiisa oo kaleeto inay wadamo kooban un dhaqaalihiisa bixiyaan marka waxaa soo baxday inay wadamada qaaradu iyaguna iscanaananayaan hadda oo isku canaananayaan dabagalka iyo daba socodka ay reer galbeedka iyo reer Yurub u yihiin sidaasi la mid ah inay isku tashi sameeyaan ay lagama maarmaan tahay halkaas ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa markan soo galay oo isaguna ku darsaday kaalintiisa mar uu ka hadlayay ee Faransiiska oo hadda ku sugan yahay oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha ee Paris ama madasha dhaqaalaha ee Paris waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in wadamada reer Yurub ama reer galbeedka
لو باهن يهي إنه كرن شاقان وحيابها يبالان قادان وحا ويري ريزل وزارو حدي آن لبالامين أو بالانتا أيسان لبقلين باوي في عانت لكن حدي لبالامو وإن بالانتا لغا صوبحا وإن بالامينا بالانتين لغا ما صوبحي إساقو مركاس ما وسن ستو سيئكو قو قيحن لكن معنى هذا وحي تهي إن intii dhaqaalo iyo horumarin iyo maalgelin lagu la balamo oo deymo lagu la balamo hadana wixii sidii loogu tala galay inuu san u socon waxa kale oo ra'iisul wasaaruhu sheegay mashaariicda horumarineed ee lagu balamay qaarada iyo wadamada kale ee ku balamaan inaan la fulinin oo balamahaas iyaga laga baxana waa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu waxa kale oo ra'iisul wasaaraha abi axmed sheegay nasiye deymo aan wax horumar ku gaarno anagu waanu kaca ku fayna dibaatooyin baan haysta dhaqaale xuma jirta wadan soo korayaanahay dagaalo ayaan galay sidaas darteed deymo aan ku soo kabana nasiya ra'iisul wasaaruhu waxaad moodaa in uu markan raadinayo dhaqaale oo wadankiisa ku kabo oo hore u sheegay in lacag aad u badan oo fara badani ay dagaalkii labada sano wadankaasi ka socday uu ka lumiyay sida wasaaradiisa maaliyadduba ay sheegtay sidaas darteed waxa uu leeyahay haddii qaarada iyo madaxda kale ee intay balamaan balanta ka soo wada baxaan haddii intii deymo iyo dhaqaale iyo maalgashi nala siiyo maalgashigaas siday tahay loo fuliyo waxba la wada qaban kara waxba la abuuri kara laakiin arrimahan aan jid iyo jahamadna lahayn ee haddii deyn lagu balan qaadana deyntii ama qab khaldan lagu siinayo ama ayna kuuba imanayna ama ay soo daahayso adoo si jabay mar labaad saddexaad afraad ay arintaas imanayso amaba ka soo tag halkaas intii aad dhahdaan dhaqaale iyo horumarin baan idin siinaynaa ba waxaad noo soo marinaysaan buuri kuwa kale oo dana kale anaga naga leh kuwii ba marka dantoodii iyo taayadiiba isku fuushan oo dhaqaalehu uusan noo imanayn dhibaato kale oo ayaa naga haysata ayuu leeyahay ra'iisul wasaaraha abi axmed sidaas darteed waxaan aad bixinaysan wax wada sax ah leh isnaha noqdo ee uusan noqonin wax kolba meeshii la doono la mariyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali waxa kale oo uu sheegay in waddankiisu ka soo kabtay heshiisna laga gaaray caqabadihii iyo waxyaabihii sanadihii la soo dhaafay ka taagnaa haddana ay u baahan yihiin cid kasta oo garab siinaysa kuna garab siinaysa sidii looga yool gaari lahaa heshiiskii iyo isafgaradkii Pretoria ee madaxda TPLF iyo dawladda federaalka waxay tani ku soo aadaysaa xilli maalmihii la soo dhaafay ay caqabado kala duwan oo isxiga ku soo laabanayeen waddanka Ethiopia cabsiduna ay tahay in arintaas iyada ay culays yeelato waa mahadsantiin.